يلغوا قاد بولاتي تدخل تقلنا قاد موكي وحكو سوكر دي ديقان عصب جديد كدد وينها يكسد قار كالولية أما لو أديك سدو أيا سوي بسكو صوتر أيا انت الدنبع انت صوتر أو إسبير صدي وحكذا شيء مقال كلا دول أو وحوين كبدلي مقال كلا يقاني مقالة جيبوتي قارهان طبعا كي سنة ودن بيسي مجال هذا هو حقاد وقام موغضا قواري فرابضا وقال انكهورا ملايقا لشاقة تقايو يفيدك ودوين كحراء انكستو عنك هينين تراكو حفيز كوقع بلسن ديوان قال انتا قواري ده الصب إلو يقان أفكا قلات سيرفيس دمين وحا هدنا لدريمي كرا سيد حوق أي أيو سو كوردين قواري داني عصوب بسم الله الرحمن الرحيم وحا صداد شكتي عبدالله والأوران كرا مركا أد سوق شوي مقالة دا أمبا أدسر على قودك إن أدلك ولانتو بابور فرابدان أو أدرنتي قفك قاريقة وطاي أو سرتو أو دريمي كرا ay aad u badan tahay in meel aad ka marto hadii aad gaari wadatana ay waqti dheer kugu qaadato halkii aad gaarigan ku aamin lahayd ama halkii u habooneyd aad kaga tagilaad intaad hawshaada soo dhameysanayso waa maalmahan dambe ama bariyahan dambe waxaa la arkaa moogtay in taraa in baabuurtaasi ama ay aad ugu soo bootay magaalada oo ay mushkiladaas jirto waa mid la taaban karo weeyaan gowarida si waxa ay u badan yihiin gowarida dadku ay sida gaarka u adeegsadaan hasa yeeshe intaana nu gelin saameynta ay ku yeelatay arintaasi nolosha magaalada iyo dadweynaha ku nool Djibouti waxa dad badan iyagu ay macna kala duwan ka bixiyaan soo badashada baabuurtan laftigeeda taasi oo ay ka bixiyaan macna aad u fara badan sida fursado badan oo dadku helaan waqtigan haadirka ama ho bangiyada laga qaato suuqa gawaarida mustacmalka ama la isticmaalay oo aad ugu soo batay waqtigan dambe Djibouti iyo arrimo kale oo fara badan dadka badan badidiisu waxa ka faa'iideystaan baana kan badan ee dalka yimiday oo ninkastaba u fududeeyay waxa Allah wuxuu doonay haday gaaru hayd haday qalad dhisma hayd di project walba ninkasta oo la yimiday uu fududeeyay baana ku sida darteed baana kaas ugu fududeeyay iimkiiba uu jabnaaday oo loo faasiliteeyo long term looga dhigay creditigina marka sida darteed ma taabanayso waa ka dhaafad xafad aad arkay siiba 3 geelay leeyeen ba sawa sawa tan urilaan
مدد تبان كان سنة وقدم بيسا مجالدو سحولي أي قرياش وصو باتين سببها الله أنا هنا أي أما أي واحد سكر دلته مددي هران إن كارير جبوتية هدي والعقل ربورا نسكايستو صدح مليون شن مليون إنتو إسكاقاتو أيو ماريل تقاي ماريل بيسكا سويب سنة حبت جديدة لكن وقت يدن دنبي طبعاً كان سنة دنبي يدو قناع سيقي فرفور ما إيا وحي لغو ودا قيب قادان آيو واحد آد وغو سوا باتي مقالة دا قناع سيقي حورتها سيدا دراد يدو حاب باتي داد كان قارية دا كينا كوا عراقية كوريان داد رير جبوتية يغو إسكا سو يبسان آيا مركا نكي رير جبوتية ها وحو باكو هلايبا قارية ووحوين كو هلايا العقير أو ديبير أو رقيسة أيو إسكا هلايا gaariga second hand ki ayuu iska helaya oo gaari in yar la soo isticmaalay laakiin iska cusub marka wax yar oo fudud buu ka helaya sida daraadeed waxay noqotay in dikadihi ay cidhiidhi noqdaan parking godda lagu xireeyo ay jirin in 10 kan sanana ay gaariyadi xoog u bateen oo muddi hore ay jirin deega laakiin ay waxan ka qayb gaateen in ay bataan jirta aragti kala oo oranaysa gowaadidani ma badna taasina waxa qaba dad fara badan iyagoo aanaynaya inayna gowaadidan badnayn hasa yeeshee waxa badinaya meesha kaliyaad ee ay isku imanayaan وبرتمها مجالدة وحاي كيالين حرمها ماليدد يا أديك بنجيدو وإصلاح الكاسي وحقنع سجواوين أو كصعدو صدق كلا وإصلاح قابطة وحاي كيالين انت بدل xafiisyada shirkadaha gaarka loo leeyahay waa halka sidoo kale laga helo xarumaha dawladda iyo adeegga guud dugsiga sare dhexe iyo heer jaamacadooda laftarkoodu waa ku yaalay saacadaba sida dadkani qabaan waa ta keentay in boqolkiiba 99 dadweynuhu ay soo qasdiyaan maalin kasta bartamaha magaalada dabahaantiina waa halkaasi waxa muuqaaladani ay aad uga muuqdaan sida runtaha gaariyadan badan aan arkayno halka dararka qaar ko loo eego anaga waxba nala ma laakiin waxa sababay magaranaysa saxmada inta lagu xasabay dalkeeni wadal yara iyo maxaan ku raadayay dadkii caasimadii u soo wala shaqo tagay ki heejada jooga iyo ki magaalada jooga hadii la balaarin laha sida barasaran buu imka looga furay magaranaysa ay suuqi looga qaaday suuqi badna ee loo decentralizey way fiicnaan lahayd hadii ان سيرفيسات الدوله ده اللي قاعد لها قاعد كنت عارف تلقين لها بلا اسم اركان با كل دومن لهن سي قال لي جيد وحان ويديسن لهن ده حكومه انها لا كلا ميل لو كلا دونت لا سميو لا كلا اديق لا كلا بلاريو او سدا يي بكادوس دلك وا كاسي سوده ديده بانا كان ميل لو دغو او مغرايسا مارشيده ميل لو دغو او سوق غنعسي ميل لو دغو مغرايسا اي سيرفيسات الدوله ده قاعد لا قاعد عارف لو اسغيبا سدا مغرايسا ان كلا دومن كرنا وا سدا وين سهان بانو سو جيدنا تلهن دلكي نورته وا دل ير ويان dadkiisuna waa fara ku tiris weeyaan waa dad yar oo kooban marka baabuurta nimanka soo badatay macnaheedu wuxuu ka tarjumayaa inuu dalkeenu horumar gaaray xagga dhaqaalaha horumarkan waxa cadeynaya baanakii oo dalka ku soo batay oo dadkii u fasiliteeyo u fudeydiyey mataqaanayeen inay hanti ay yeelan karaan ay wax ku soo gataan ay mataqaanayeen da ay ka faa'iideystaan dhismihii madaxweynaha aragtay oo dalkii uu sii ballaadho uu sii socdaa
dhinac kale haddaan eegnana dariiqyadii way iska kooban yihiin oo dalku daadi marka sbc ima ku bilaabmaan odhan karnaa dhinac ahaan xagga infrastructureka dariiqyadiina jabuuti dee waa farakutris marka insha allah dee waxaana rajaynaynaa in dariiqyada la ballaadhiyo planification ma taqaanaa in magaalada la sii sidaa kasii laga sii taxadiraan odhan kara haddaan usoo noqdo dhinaca mataqaanaa baabuurta batay dadkii dajeebkoogii oo mataqaana ayaa markaa dee yay nimba jeebkii baan odhan karnaa dadka jeebkoogiiba ayaa u bermitay inay soo gataan dib ninkastiina mataqaanaayeen markaa deed halkii waxaa loo arki jiray awel baabuurta produida lix waxa afka qalaad lagu yidhaho laakiin maanta waa iska caadi weeyaan oo qof kasta ayaa mataqaanaaya soo iibsan kara wax daruuriyu noqdo shay caadiya ayuu noloshu ka mid yahay sida caalamka kale haddii aan intaasi kaga gudubno micnayaasha fara badan ee dadku ka bixinayaan arrintani waxaa meesha taalla saamaynta ay ku yeelatay nolosha dadweynaha ku nool magaalada iyo muuqaalada cusub ee ay ka bixinayso guud ahaanba magaalada gudaheeda waxaanan ka hadhanayn mashaakil arrinkaasi la xidhiidha saamaynta ugu horeysa waatay arrintani isku socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda waddooyinka qaarkood waxaa xidha gawaadhida maraya gaar ahaan waqtiyada shaqada la tagaayo iyo rawaxaadda waxaa dhacdana in waddooyin qaarkood waqtiyadaasi qofku uu ka baydho si awna u xidhmin waxa keliya ee waqtigan xaadirka wax ka fudeydiyey xidhiirkaasi magaalada dhexdeeda ama isku gudubka gaadiidka magaalada dhexdeeda nidaamka tariiqyada kala haga isku socodka baabuurta nidaamkaasi oo laga hirgeliyey waqti dhow waddooyinka waaweyn intooda badan ee magaalada jabuuti aadna u yareeyey shilalkii ka dhici jiray tariiqyadaasi oo nidaaminaya isu socodka gaadiidka inta badan ayaa iyaga inta badan dadku ay ku xadgudbaan lana tixgelinin meela qaarkood sidii laysku taagi lahaa sababtuna ay tahay kontroolka oo ku yar qaarkood iyo habka ilaalada kaamaradaha oon jirin awgeed alxamdulilaahi waxaa la odhan karaa intay soo baxeen systemkan faruushka wax badan oo mashaakil ah horta waxaa la odhan karaa in aynan kulli iyadoon la odhan karin guud ahaan laakiin haddana gaar ahaan waxaa la odhan karaa waxbay ka qabteen waxaa dhacday in markii hore in baabuurtan cid kale hagtay ayna jirin oo qof kastaba halkuu doono uun kaga dhici jiray dekadda taasna ay mushkilad u keeni jirtay dadkii la socday baabuurtan ama ha noqoto rakaab ama qofkii baabuurka wadayba ha noqoto alxamdulillah waxaa la sameeyey horta feeyo kale hada feeyadaa haddiina la keenin lababa kala socon kareen dadka iyo baabuurta iyo waa la iswadageli lahaa iminka deja horumar tallaabada la qaaday waa tallaabo fiican weyaano iminka waxaa la sameeyeyba feeyadan andikaateerada uu kala joojinaya dadkan iminka way la qabsadeen oo si fiican bay hawluu u socdaan maan leh alxamdulilah intaa inka sii weyna dee wallahi waan rajaynaynaa oo mataqaanaa inaan la jaan qaadno dee caalamka afrikada in badanba aad nooga horeysa waxaa intaas ka dhib badan goobaha baabuurta la dhigo ee loo yaqaano afka qalaad barking
oo nan jirin magaalada. وأنا أقول لك أن ملك ميدا غوبها أي أتكا أوبان يين داتكو مجالا مدة جيبوتي كويالين بانكيدا حرمها غنعسي وأنا هاكا أد يا أد أيوغا موكاتو إن قفكي مالو بابور دكتور كواي بابورادا أو أد أوبان أوغيد dadka reer jabuuti intan damba waxa ay dabac ka qof kasta inuu gaariga dhigto dukaanka ama xarunta ama xafiiska dawladda ee u baahan yahay hortiisoo taasina waxay keentaa in aad in badan wareegtid aanad u baahatid meel gaariga aad dhigto aad ku parking gareyso saad heshid. كديد عديد بنقطه وقتيه دقاركود باركينا لغو وعدنا مجران ساد رايد دوينا دولتنا اي ميري غولي بو كسي قايب قاطو او لا سو عليو بانويدي باركينغي نور باركينغي اكي باركينغ او كفاسحاي بانويدينا لا سو عليو واخ بدن او كلنا ديب لو عصريي او دي كلبا وقتي لا جوغدي هاد بس لا جوغتا لا تكداي كلبا وقتي لا جوغسه غارييدو جيهينا لا لا استعمالو وقتي هذا غير كودنا وادمر كرتاد ده إن هذا جوبا إن ده هاجو كو أركتيد وحد ذلك إن رنتي عبد الله سألتها كوير باركين كاملها باور تلا دكتاي آد بيجورين تاسنا وحي كنتي إن أوقفك مجاري يس ماشي بنان أي وركبة أو كجتبو يسوق أنا كفكرينين دبتة أو يالن كرت باور كيسة يا دبتة أوقف كان أوجيسن كرت طريقا حدا أو بلوكيجي تاسنا رنتي واحد عرنا كرام مشكلة جتة أو باهن إن سيرفيس كوكو شقلة een socodka iyo circulation ka baan dikdikadu ay daba galaan oo ay u fiirsadaan oo ay xal uga qaataan tabaanayada mushkiladda ugu weyn ee jirta een waxa dalkaysa dikad ama qur haatay oo laba baabuur oo laba baabuur oo midna waxa gan u jeedo midna waxa kale u jeedo waxa dalkaysa mid kale oo dikadii linkii la dhigay ma linkii kale oo ka soo jeedo dadna dikadiisa ku ay ku xiranto wax laga yaabo qofkan inuu dikada baabuurka ka tagay ama uu barjiga tagayba oo saacado 4 saac 6 saac maqnaanayo dikadani ma ahayn meel uu isagu leeyahay waa public place meel dadku baxayeen publicu u furan oo ay leeyihiin xaqa aad ku leedahay waa inaad marto dabeedna aad u gud aad siiso qofka kale ee walaalkaaya in uu si nabad ku soo dhaafo hadii dariiqii circulation ka hayo socday aad xidho waxaad ka tahay qayb mushkiladii taasina waxa qurux badan in qofka caynkaas uu kala sameenaya in laga qaato een barnaamij ballaaran oo lagu xakameynayo ama la oran karo qofkani wuxuu ka horimiday nidaamkii sharciiga ahaa ee dalkan u yaalay ku horimiday runtii hadii uu meshii sharci jirina waxa fiican in de adarkaysa in qof kastaba wuxuu doono uu sameyn karo sharcigu waa waxa dadka kala haga ee kala socodsiya ee qof kastaba xaqiisa iyo xaq qof kale ku leeyahay iyo xaq dalkiisa ku leeyahay labadaba u soo gaa siin kara weeyaan waxa kale oo jirta oo dhibaatooyinka si badinaysa qofkii gaarigi markuu iibsado ama muddaha iska wata ama hawadan waayaba into avander ku dhajiyo ayuu meelaha parking iska dhigaya 3 bilood 2 bilood bil into doona ayuu ku deynaya marka taasina da waxay u dhimeysa wax kale waa in loo sameeyaa meel iyaga u gaara oo wixii uu qofku iibinayo uu iska geeyo parking u gaara waa in loo sameeyaa oo deegaanka de si loo maareeyo oo yagna xal loo heelade si ay deef u kala fududaato hawshan badan ay isdultaal samaynta parkingnada waa arin u baahan hawl badan oo aan sahlanayn imi kase
gawaaridu waxa ay istaagaan meel walba. Tabloyada parkinga iyo no parkinga meel ba kama arkis. Wada ay ka muuqdaani kuma taalo magaalada. Waxa dhacda in gawaaridu istaagaan labada dhinac ee wadada, sidaasna wadadaasi ay ku xidhanto. Maayarka magaalada Jabuuti Xuseen Cabdillaahi Qayaad ayaa arrintaasi ka bixiyey micno dheeraada, sheegayna inay qorshaha ugu jirto in haddeete la maareeyo nidaamka baarkinga. Waa runtaada oo baryahan dambe 10 sano dambe waxaad moodaa in ay gaariyadu magaalada Jabuuti aada u soo biireen, gaar ahaana xagga bartanka magaalada oo dee ay ku wada yaalaan baanankii baayac mushtarkii xafiisyadii dowladda. Macnaheeguna wuu badan yahay dhaqaalaho kobcay iyo dadkii oo fursad u helay in ay gaariyada iibsadaan. Markaas mushkiladda ka timidana waxayaan kala socodkii gaadiidka iyo baabuurada in uu fool xumaado. Dadka qaarkood ama shaqaalaha ha noqdaan ama dad ganacsata ha noqdaan ama dad magaalada wax hawl u soo yimid ay noqdaan, in ay gaaridii meelaha ay joogsanayaan dhigaan, waqti aan xadilnayna ay dhigaan ay ka tagaan. Intaas waxayaan constaagi ama dareenkii aan aragnay in magaaladii ay buuq noqotay, buuqaas oo nidaam darri ka yimaada. Anaku haddaan nahay maamul goboleedka xukuma magaalada Jabuuti, waxaan kadib dareenka waxaan xadilnay in aan sameyno mashruuc dhigaya in la sameeyo meelo baabuurada la dhigan karo laakiin laga bixin karo af qalaad lagu yidhaahdo parking. Parkinga oo publiga oo ay leedahay meerigu oo qofkii baabuurka dhiganaya waqti kooban iyo wax jeebkiisa daawacayna uu ka bixiyo, taasina dhowaan inaan hirgelino ayaan ku tala jirnaa hadduu Ilaahay nala qabto sanadkan 2014. Marka mashruuca waxyaaba badan baa la socda. Waxaa la socon doonaa kolka la habeeyo, in dariiqyadii dhulkii baabuurada la dhigayay la sameeyo, dhulkii ay ka mamnuuc ahaayeen in baabuurada la dhigo dariiq keliya labada dhinacba in ay suurto galayn, waayo baabuuradii isgara maraya inaan isgara mari karin. Bahaladii baanooyadii amase istabyadii ama wixii ka mamnuucay astaamihii laga ka mamnuucay in gaari halkan la dhigi karo, kii sheegay in gaariga halkan la dhigan karo, waxay o dhan aan u dhannaysiino. Qalabkii gaarigu hadduu waqtigiisii dhaafay uu meesha fursadii u haysta ay ka dhaaftay waqtigii ka dhacay gaarigii lagu qaaday in la helo, taasina dee ciidamada booliska la-aantood socon mayso. Marka wax badan baan isla tashan doonaa annaki iyo ciidankaasi sidii aan magaalada kala socodkii baabuurtu ay nidaam u yeelan lahaayeen, dadkuna ay si makaano ay baabuurada dhigtaan u heli lahaayeen. Maanta haddaad timaadid 10 subaxnimo magaalada Jabuuti, way adag tahay si aad meel faaruqa aad u heshid ood gaariga u dhigatid. Ta kale waxaa dhacda qaar kood in ay gaariya ay iibinayaan meelo ay dhigaan kaga tagaan ay gaariga ku dhajaan, gaarigaas waa iib. Taasina inay haddeed suurto gelin ay mamnuuc tahay qofku gaariga iibinaya meel uu samaysto makaan lagu soo booqdo oo u samaysto. Markaas aan inta magaalada bartankeygan ka sameynana aan projeyaal kale oo meelo kale oo lagu kaydin karo ama la dhigan karo baabuurada waqtiga lasoo shaqo tagay, waqtiga wax laga ganacsanaya magaaladaba loo helo.
fursadaana aad baad u maasantahay intaad maanta nagu soo booqatay xafiiska annaguna aad noo dhib yaraysay in aan tafaasiil ka bixinno waxyaabaha aan ugu maqannahay magaalada jabuuti iyo sida aan doonayno inaan uga maarayno dhibtaa gaadhiyada midi waxayaan intii magaalada iska samaysnayd iminkadanba gaadhiyada la dhigto oo la kala maarayo in laga dhigo maxay ahayd dhinac la dhigi kara baabuurada oo wax yar laga qaado qofkii baabuurka dhigta saacaddii labadii saacadood waqtiga uu isagu dhiganayo oo loo sameeya dee dadkii howlgeliyey iyo wixii kala wadayay midna waa waxyaan meelo cusub in aan doodoonno waan ku qasbannahay waayo magaaladu waa magaalo fidaysa dadku waa dad sii biiraya baabuuraduna waa baabuuro biiraya kolka in aan annaguna in magaalada dhexdeedaaba iyo in ka baxsan bartanka magaaladaba aan u doonno bannaanno la dhigi kara baabuurada oo sidan halkan iminka aan u maarayn doonno bartanka caasimadda la mid ah aan u maarayno labadaba in aan isdhex wadno iminka inta ugu horeynta waxaan ku dadaalaynaa si bartanka magaalada aan uga xalin lahayn dhibaatadan baabuurada soo biiray iyo kala socod la'aanta gaadiidka baabuurada. Wetrooyin badan baa yaa iman kara horta sistamka urbanismiga magaalooyinka oo kale oo horta la iskaga daydo waxaan xasuustaa barnaamij ka soo ka baxay weel serviceka b b c da qaybtan ku hadasha afka ingiriiska waxaa la wareysanayay bay ahayd duqa magaalada baris wuxuu sheegay 80% sistamka ay baris ay ku xukumaan ee ay ku kala wadaan howlahooga arrimaha magaalooyinka in ay kaga daydeen london marka ilbaxnimada wax lagaga dayn karo dalba dalka kale ama barnaamij uu soo gudbiyo wixii fican kaga qaadan karo oo xataa miidiyaga idaacad oo kale ama tv-gu uu ka qaato duur ballaaran sida qofkan loo barayo sistamka iyo wada socodka ilma joogna baadiyey waxaa la joogaa magaale sida ay magaaladu ay u nooshahay iyo sida ay nolosha jadiidka ah casrigan aan ku noolahay ay tahay qofka in la faansiyo waxaad ogtahay mujtamacina cabdilaahi boqolkiiba lixdan ama boqolkiiba toddobaatanba waa dad ka soo jeeda baadiye marka magaalo iyo ebanisni magaalonimo inta badan waxa la mooda inay ka fog yihiin markaas wacyi baa horta loo baahan yahay oo xagga tv-ga in looga sheego dadka oo la yidhaahdo duruus looga dhigo haba noqoto xayeysiisba haba noqoto maxaa yeelay sida heeso oo kale oo soo media qayb ka tahay oo dadka lagu wacyigelinayo qofkii waxaa laga yaabaa inuu waxa ku waantuubo oo uu iska joojiyo haddadeed in uu mushkilad caynkaas kale ama faruushka bowdo ama gaarigiisa uu kaga tago meel xun oo aan habooneyn ama dariiq uu gooyo waxaasoo dhan waxay ka hor imanayaan sharciga runtii.